gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Jamaal Ciidiin oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah u sheegay in 15ka bisha February la qabanayo carwo ganacsiyeedkii caalamiga ah waxaanu dhamaan cid kasto carwadaasi daneeyayso ugu baaqay inay ka soo qayb galaan looyinka wax soo saaray warshadaha communicationka warshadaha waaweyn shirkadaha dalka wax keena dhamaantood qayb kasto ay ka mid ah garashada reer Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa inaan qabanayno arroos sanadeedkii aan ka hore siinay tog dheer maanta aan ku qaban doono gobolka Maroodjeex magaalada Hargeysa arroos sanadeedkii waxaan halkaa ku wargelinaynaa dhammaan ganacsatada inay ka soo qayb gasho si milgale anagoo fududayn doona dhammaan hawlihii ay uga barteen inuu jumarku u qabto waxaan kaloo ku wargelinayaa dowladaha jaarka sida ay uga soo qayb geli jireen inay ka soo qayb galaan oo sida carwooyinka caalamiga ah wax soo saarkooda ay waddanka keenaan la siin doono cashuur dhaaf marka ay iibiyaanna wixii u soo hara ay la noqon doonaan oo ay dalkoodu kula noqon doonaan laakiin marka hore ay soo wargeliyaan inay keenayaan alaabtii iyo nooca ay keenayaan ayna soo wargeliyaan iyagana waa dowladaha jaarka ayaanu ku wargelinaynaa dhammaan ganacsatada waxaan u sheegaynaa carwadu inay qabsoomi doonto 15ka February kuna qabsoomi doonto Mansoor Hotel hoolka weyn la isugu iman doono intaa ka horeysana la isoo diiwaan geliyo goobahana la sii kala qabsado adeeg hufan waana carwada caalamiga ahayd dhammaan waxaan kaloo ku wargelinayaa shirkadaha waaweyn ee xiriirka la leh shirkadaha caalamiga ah inay iyaguna soo casuumi karaan oo ay ka soo qayb geli karaan carwada aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waa idin soo dhoweynaynaa waa idin diyaar garoweynaa